bulshooyinka ku dhaqan gobolka Gabiil ay hor kacayaan maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa saaka bilaabay barnaamijka iska wax u qabsaa oo deyn lagu sameeyay duusiga Niyu Gabiil isla markaasina ay farsamay qaanada wastaadada kooliyada urrada bulshada iyo qaybaha kale shacabka reer Gabiil ay ka qayb qaadanayeen fulitaanka barnaamijka iska wax u qabsada waxana halkaasii maamulka gobolka Gabiil iyo shacabkuba halkaasii kaga dhawaaqeen tabruucaad ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan qaraanka loo urunayo dugsiga Niyu Gabiil ee sida iskaada wax u qabsada loogu dhisayo dugsigaasi een anagu gobol ahaan een maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa lacag dhan ee 16 milyan iyo 720 kun oo ka kala yimid ee laamaha kala duwan ee dawladda dhamaantood cabirka iskuulku waa 700 mitir square hal kilometir oo wax yar ka dhimay waxaan u qiyaasnay seeskiisa marka la isugu tago ugu yaraan 2 cisho inuu soconayo laakiin waxay noo muuqatay inuu gelinka horeba seeskii maanta ku dhameystirmay oo wax yar oo xaalxaali dhimay yihiin arintaa waxa aad iyo aad laf dhabar ugu ah oo noo aad ugu mahadcelineyna dadka farsamaya qaanada ee gacanta ka shaqeeya ee ay u horeeyay wastaadadu waxaynu horraac u nahay oo aynu guubaabo u nahay inaynu dhiiri gelino qaranka Soomaaliland dadkiisa kala duwan wixii kale aynu qabsanayno waan qabsanaynaa waxaan halkan ku wareejinayaa oo shirkadda Samakaal iyo maamulka gobolka iyo degmadaba ku wareejinayaa waxaan wareejinayaa 8 milyan oo ay shaqaalaha dawladda hoose ka qayb qaateen halka waxaan kaga dhawaaqayaa macallimiinta gobolku bayroolka dawladda ku jira inay bixiyeen 8 milyan iyo 500 kun gudoomiye aad baad ugu mahadsantahay gunadaydii waxaad uga jirtaa dayrka la dhisaayo 1 milyan 1 milyan oo jeefkayga ugu go halkan waxa ku deeqaya 2 milyan oo shiri Soomaaliland oo aan ku wadaajinayo Samakaal waxaan ku deeqayeen jaajuur 100 xabbo iyo gabad basasha cadeeda iyo miti casayda dilayra laakiin shan injineer oo ka tirsan wasaaradda hawlaha dhulka iyo guriyeynta waxay ku deeqeen min lowd niisa shan lowd oo niisa waxaan halka ku wareejinayaa Samakaal wareejinayaa dhamaan 2640 oo maamulaha dugsiga sare ee qalax waxa halkan ku wareejinaya waxa maanta halkan diyaar nooga 1800 xabbo oo jaajuura iga doonay in 540 mid oo jaajuura waxaan imika halkan ku wareejinaya 240 mid oo hordhaca aniga oo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Imaam Shaafici waxa la naga doonayaa 3 kun oo xabbo aanu diyaar la nahay waxa saa'ida oo na soo saa'idinay waxaan halkan ku wareejinaya 2 kun oo jaajuura Samakaal waxaan ku wareejin doonaa 3,792,000 aad iyo aad baan mahadsanahay ku wareejinaya Samakaal aniga shakhsi ahaantay 200 oo mid oo jaajuura anagoo ah dhalinyarta ahaan iyo halabuur waxaan Niyu Gabiil 100 mid oo jaajuura tii guuna yaradkeed waxaanu bixinay 200 oo xabadood baanu bixinay ogaal waxaan wareejinaynaa 625 xabo tagana wakiilka ahay ururka isbahaysiga haweenka Gabiil isagana waxaan wareejinaynaa 100 xabo waa 725 xabo Ilaah raxmaan raxiim anigoo ah shiniilaha gobolka Gabiil aniguna waxaan wareejinaynaa 100 mid kugu wareejin doona jaajuura guuleed Cali Ibraahim Kacse Sab TV gobolka Gabiil